真的，把他说真的。哇，这样，我们都说真的。Dalni kamaant magala da imana ya ol ibsada ol alushnata oo si jigeeyay ee ibsaday dooni mayno min umad kala u dalba dhilifleen aya anagu ma doonana ma soo gali karaan ninkan doomaalaysiga magaalada ku soo qalay si doomaalaysiga ku soo qalay waxaan diidanahay inuu qadiyada gobolka u ibsaday oo ka ibsaday kan aan waxba